intii waxa uu ahaa golahiyo muddo toddobaad ka badan xidnaa inaannu dib u furmo maanta fadhiga noo xidnaana waxaanu xoogga saaraynay inaannu dib isugu soo noqonno kal fadhigayga caadiga ahaa labaad marka hore noo socday uu dib nagu socdo shaqooyinkii badnaa ee noo yaallay ee ajadaha nagu qornaana aanu dib galno wixii golaha ka dhex jira inaanu iska laab xaadhanno runtii fadhiga weli muu dhammaanin baritoolana uu socon doonaa marka markaasuun baa wixii ka soo baxay rasmi ah ee la sheegi doona hadduu la yidhaahdo runtii dee arrinta xeerfoodhiinka guddoomiyuhu shalay markuu golaha isugu yeedhiyey wuxuu raaciyey runtii aadna nagu mahadnaqaynaa in xeerkaasi uu yaalo maxkamadda dastuuriga sidiisabana hadduu arrin maxkamadaha ay tagto gaar ahaan maxkamadda dastuuriga waxaa waajib ah amba saxa amba dastuuriya in la sugo inta wax ka soo baxayaan marka ay wax ka soo baxaan marka ay u furan tahay in ciddii aan la iskaraynayso aan la iskarayso laakiin imiga waxaanu sugaynaa go-aanka halkaa ka soo bixi doona hadduu la yidhaah waxaan keliya halkan aan ka adkaynayaa in golahan 28-ka mudanaa ay soo doorteen reer Soomaaliland inay 4 milyan iyo tirada dheer ee reer Soomaaliland ay u taagan yihiin inay golahani og yihiin wixii loo soo doortay dadweynaha waxaan leeyahay hoggaaminta annagaa noo doorateen golahan waxaad annaga noo soo xulateen inaannu idinka afkiidii ku hadalno inaannu idinka idi hoggaamino dadweynaha waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inaanay degdegin inaanay ku dhex milmin waxyaabaha ka socda golaha ee doodihiisa caadiga ah inay mar walba sugaan golahani si rasmi ah wixii ka soo baxa golayaasha dastuuriga kale wixii rasmi ah ka soo baxa taasina ay tahay ta keliya dalkeenna ku horumari karo runtii ilbaxnimada aynu doonaynana aynu ku gaadhi karno waxaan aad iyo aad u adkaynayaa war golahan waxaa doorateen 5 sano hadda maanta waxa uu fadhiyay wuxuu fadhiyaa kal fadhigii labaad 3-4 bilood buu shaqaynayaa war golahan ha la sugo war golahan ha la aamino annaguna waxa idii bala qaadaynaa hadduu la yidhaahdo in intaydii noolaata 5 sano ay dhammaato annagoo wax wanaagsan idinka tagnay annagoo wax aayagala idinka tagnay laakiin marnaba ka dhigi mayna golahan golee laga baqdo amba laga werwareego in wax walbaba sidii yihiin la isugu sheego marka taasi waa tii caadiga ahayd xataa haddaad gacan qaad golahan ka dhex aragtaan oo xildhibaanada gacantaysa saaraan waa wax caadiya golahan oo kale golayaasha caalamkana ka dhaca marka waxaan leeyahay dadka waa wax caadiya yaynay idinka naxliidii dhex geyn idinku walaaltinimadiinnii iyo wada joogiinnii iyo wax wada lahaanshiinnii waa sideedii golahanna insha allahu tacaala wuxuu ka degi doonaa wax dhexalgala dee jecelnaha su-aasha in madaxweynaha la weydiiyo isaga ayaa ku dhawaaqay runtii isaga unbaana ka jawaabi karaa mana jecli inaan qodobo siyaasiya taabto caadiyana dee intaynu ognahay qodobkan hadda aynu isku khilaafsanay xeerfoodhiin daba qodob caadi oo shaqeeya oo horena u shaqaynayay haddana shaqaynaya marka ay gaadho waqtigiisa rasmiga ee la furayana dee u shaqayn doonaa waa sida qodobada kale dalka u yaalla qodobada maxkamaddu ay ku dhaqanto qodobada ay basasku ku dhaqmaan qodobada ay maaliyadda ku dhaqanto kaasina waa mid ka mid ah raa waqtigiisa markuu gaadho waa uu shaqaynayaa annagu waxaan ku koobannahay waajibaadkayga annagu waxaan ku koobannahay golahan inaannu wixii dadkan iyo dadkan dhibaya aanu haday jiraal ka hadalno madaxda qarankana u sheegno xeerarna ka samayno abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasi la kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus